بسم الله الرحمن الرحيم. مدح يا شعبا إلهي أيا مهدل ونقص ماي هبين كان عاوة وهبين كل مياي لوفر حضود وهبين مالنتي علن كينا يفر حد لبعض وآه إن عاوة رين رين يا الرياض كل جن وجود بالد جينو جوشة محكمة دا عدالة دا دونك ودمان تين عاو نوغد جن مهما دي أهيد سمرا ستكي سهلا وهبين وشرفين هاي سومالي جنول يا الله هون حريستة متكلمتي وهبين وهنتي كم مغنيت هلاي سومالي جوجا يا ميت كدلان دونا بري وهابين وقف والبدري مايو ددنكا اي لاذا هاي جوشا يا شكاكستا وسي ودا جرأه لوغا ميرداريو وجوشي صوماليات وسي ودا جرأه لوغا ميرداري وحنبوغادين ايا اتكستا وكاك جيستي غان وين اما غانير كغاريدا غوشا عاوا رجيا دمر دليري وايل شعب يا دولتبا وحنلاقي هاي انتي موتنا الله ونحرسته انت نولنا دمانتين اما دمانتين وحد قدتين واجب كيني عيد الله هم بلينا يو أما اللهم هذا علينا يو عاوة وشعب كصومالية وحن لنا شعب كصومالية وحي غاتين كالين دبا وفسيرات كب حنيسا دونتا قفك صومالية يسيد آن ومد أهان وقواد أدقنا هاي حقي جنتا حقوق دينا وإن عند مانتين isugu hambalyeyna guushan taariikhiga ah oo ah guul la wada leeyahay oo aan la kala lahayn asayay shee intii nicaawa maxkamada go'aankeeda dhageysanaysay shaqadu waa bilow dabaalde kaliya inooma yaalo waxaana sugaya tacab aan nasasho lahayn iyo halgan aan dhayalsi lahayn waxaan nala gudboon si aan guushan ugu bedelno ficil oo dalkeena ugu hagno guulo ka sii waaweyn tan caawa iyo kuwa kaleba inaan la nimaadno bisayl siyaasi ah is-aqbal bulsho iyo hirgelinta dhismaha nidaam dowli ah oo ku filan inuu hanto دلكنا بري يبدي عاوة إنوصو نقطيبا لكن وين أن رنتي سشجنا وحبال أسد أن حد كوسعنا إن أن كو حق جن كرين كاميرا دلين في جوشة يكوا كلا من نبا حدي أن دلكن دورشدي سلد الدجين si aanay dowladnimadiisu mar kale ugu dhicin god ama dalluun dheer waa run qaran ahaan inaan isku filan karno waa run dad ahaan iyo khayraad ahaanba inaan isku filan karno waa run waxaan nahay kuwa haddii ay dadaalaan mustaqbalka dhow lagu soo hiran karo laakiin waxaa lagama maarmaana inaan guushan awgeed gacmaha isku qabsanno xaqiijinana inaanu dalkeennu mar dambe dib u dhac aanay ku dhicin wa habeen farxadeed oo aanu xafladaynayno calankeenna iyo baddeenna baddeennu milkiilayaal
uma baahna ka qatan khayraadkeeda badeenno waxay u baahan tahay milkiilayaal ku intifaacada oo higsata umadaha ay la tartamayso waxaan shakiiga jirin inaan guuleysan karno umad ahaan dal ahaan iyo dowlad ahaanba haddii aan la nimaadno hadaf midaysan ujeeddo hagaagsan iyo hayaan higsigiisa laga siman yahay taasoo ku taagan hoggaamin dhab ah maadaama caawa ay tahay habeen muhiima taariikhdana ku qormi doonta waxaan rajaynayaa inaan ahaano kuwa tagtada iyo taariikhda wax ka barta waxaan rajaynayaa inaan ka ilaalino dalkeenna dib u dhac dambe waxaan leeyahay soomaaliya ha waarto soomaaliya ha midowdo umadda soomaaliyeedna ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay aan shaki la idin gelinin caawa dacwadii go-aanka ka soo baxay waxa uu ahaa guul weyn oo dalka iyo dadka soomaaliyeedba ay guulaysteen macnaheedu ma aha marka inaan isdhiganno laakiin caawa ayay shaqa noo bilaabatay waxaan leeyahay soomaaliya hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal